qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka soo horjeesteen go'aankii dhowaan uu ku dhawaaqay Cali Cabdullaahi Cusuble. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool ayaa inoo soo koobaysa warbixintaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga City Cable ayaa waxa ay ka hadleen hadalka ka soo baxay Cali Cabdullaahi Cusuble oo sheeganaya in uu yahay madaxweynaha dhabta ah ee Hirshabeelle, islamarkaana uu sheegay in maamulka Hirshabeelle uu ku shaqayn doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xarun kumargaar ahna ay u noqon doonto. Xildhibaanadani ayaa waxa ay sheegeen in hadalkaasi uu yahay mid iska dheh, islamarkaana Cali Cabdullaahi Cusuble hadalka uu sheegay uu yahay mid uu ku doonayo inuu madax isku geliyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen in xildhibaanada Hirshabeelle ay doorteen guddi doorashooyin, islamarkaana soo qaban qaabinaya doorashada madaxweynaha Hirshabeelle. Cali Cabdullaahi Cusublena uu ka mid yahay shacabka reer Hirshabeelle, waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo ka hadlaya arrimahaasi. bismillaahi raxmatullaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anaga magacaygu waa xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle ee gobolka Hirshabeelle. Arrinkaasu sidaad ogtihiinba maxaa saxaafadda labadan gobol waxaa loo sameeyey dowlad goboleed baarlamaanteri leh, xukuumad leh, shuruuc leh. Haddii Cali Cabdullaahi asaga sheegatiisu ay ku imaan karto beledweyne madaxweyne ka heshalay beledweyne ka dhasu asagoo meesha jooga madaxweyne sheega lahay, marka arrinkaasu arrin su'aalnagana huseeya maahan. Baarlamaanka doorta 17kii bishii 9aad waxaana codkii laga noqday bisha hadda aan ku jira 14-kada codkii Hirshabeelle baroka noqday. Shacabiga Hirshabeelle ka mid yahay ummadda reer Beledweyne, ummadda Gujoora ku leen waxaa ka dhacay maamulka dowliga muddo cayiman oo dastuuriya mar inta uu 4 sano waa maamulkood. Waxaa ka dambeyna 2020-ka hadii la gaaray waa doorashay qof, hadii loo gudbana waa khayr, hadii loo gudbana laakiin state-kaas aa dhisan kuma dhisna qabiil, kuma dhisa degmo. Hiiraanna male jufa male nimanka Hiiraan barigeeda degeno ma ahan magaalada Beledweyne, macnaheedu ma ahan Beledweyne ku dhashay alaale ma ahan dhanaa Beledweyne waxaa degan 30 iyo intaasoo qabiil. Degmooyin ay leedahay, xuduud ay leedahay, waa la yaqaan, dhaqan ay leedahay, siyaasiin ay leedahay. Marka ma ahan Cali Cabdullaahi inuu u qabto inuu Beledweyne dad ku duubi karo oo ku afduubi karo oo ku wagaal karo. Arrinkaas waa khaldan yahay. Dimuqraadiyada codbataqaana guddoonka dhex raacan u baaqaynaa waa laga qaaday shacabka Hirshabeelle ka mid yahay. Xaafiskaas wuxuu aniga agteyda ka dhigayaa baqaar basasha ugu gabo. Dowladda federaalka iyo shacabka Hirshabeelle waxaan ugu baaqaa, marka hore Ilaahay baa mahad ugu sugnaa subxaana wa tacaala. Dowladda federaalka oo aan xubnaha ka nahay waxaan ugu baaqaynaa isbeddelka ka socda Hirshabeelle inay gacan ka geystaan, gacan maxuu ahaa siyaasadeed, gacan maaliyadeed iyo gacan abnimo. Intaan mataqaana dowladda intaas ugu baaqaa. Waxaan ugu baaqaa oo kale anoo fursadda ka faa'iideysanaya shacabiga Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee Ilaahay dartiis ku dhaartay inay ka dhabeeyaan isbeddelkii iyo go'aankii geesinimada lahay oo ay qaateen 14-kii bishii Agoost inay ka dhabeeyaan dadkooda daacad iyo doorasho madaxweyne oo xalaal ah in loo gudbo. Intaas ugu baaqaa insha Allah. Ma aha marka haddii ay shaqadiisii ka soo bixi waayey in had yiraahdo aniga xoogga Hiiraan iyo Shabeelle dhex ku qabsanayo. Haddana gaar ahaan Hiiraan waxaa iska leh dhowr iyo 30 qabiila, yacni oo ka dhexaysa xisaabtan Bari iyo Raxsinde. Waxa waaye ma naga tegin, hadda ma naga tegin. Waxaan ku jirnaa haddii asaga la ridii madaxweynaha sugaynaa, waxaan ka sugaynaa walaalkiisaan ka sugaynaa, walaalkiisaan ka sugaynaa. Oo 2023 waa u soo tartami karaa annagana shalay si asaga u doornaa ninkii ugu fiican. Haddana aan u dooro doonaa ninkiiba ninka wax maqaba kala yiraahna aan ka tigi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay magacaas waa ka dhintay walaalkayna ka tanasulo, yacni ummadda hebe Hiiraan yacni dhexdoodii colaad ayay ku abuurin dowladda federaalka. Waxaan leeyahay marka ninkaas wuxuu ku soo dhismay rabitaanka labada gobol, wuxuu ku soo dhismay rabitaanka labada gobol. Labadii gobol markay fiirisay waxaas hawl u soconinne waa la riday. Waxaan dooranaynaa madaxweyne cusub, waxaana ka rabnaa reer walaalahayna, ka rabnaa reer walaalahay shalay keenay ayaa haddana ka rabnaa inay keenaan. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool, Raadiyaha TV-ga City Cable, magaalada Johar.